kulan ay wada qaateen saraakiisha wada ciidanka soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa kulankaasi looga hadlayay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaana kulankaasi lagu qabtay saldhigga booliska ee degmada Luuq odayaasha dhaqanka ee ka soo qayb galay kulanka ayaa sheegay inay aad u soo dhaweynayaan ciidanka Soomaaliyeed ee ku soo biiray degmada Luuq ee gobolka Gedo kuwaas oo maalmahan ku soo biishubnaaya degmadaasi dhanka kale waxa goobtaasi ka hadlay saraakiisha wada ciidanka waxayna u sheegeen odayaasha dhaqanka inay marna ka laaban doonin ujeedkooda oo ah inay yihiin ciidan Soomaaliyeed waxayna hadalkooda sii raaciyeen inay wada shaqeyn doonaan odayaasha ee ciidanka aad iyo aad baan kiiga mahadcelinayaa hadafkanaga taageerada aad nagu taageerteen boqolkiiba boqol aad iyo aad baa u mahadsantihiin annaga nahay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed hadafkanagana waa mid lagamana yaabo mar labaad iyo mar dambaba in hadafkanaga uu isbedel hadafkanaga annaga waxaan nahay ciidamada qaranka ee soomaaliyeed ee waxaa nagala xukumaa federaalka soomaaliya annaga waxaa nagala xukumaa wasaaradda gashadhig soomaaliya waxa aan leeyahay odayaasha aad iyo aad baad u mahadsantihiin sababta ah waxaad shirki aad ka soo qayb gasheen oo aad iyo aad u qiimaha badnaa waxaan ugu baaqahayaa in si deg deg ah ay noo soo gaarto haddii ay saaniyad militari tahay iyo haddii ay saad tahay intaba in si deg deg wakti gacmo furan in nagu soo dhaweysa wakti ina soo dirta yaan ugu baaqaya dowladda federaalk helibortana wax ka jiro ma lahan saacaddan wixii laga bilaabo cid kasta ayaa ka soo degi karta amnigeeda aad iyo aad boqolkii waa boqol annaga waxaan rabnaa wanaagan iyo xindhe cadees iyo mataqaanaydii waxaa u qaadanayna maa cidna kama baqayn amba amison ha noqoto amba mataqaanaydii nooc kale ta noqoto annaga mataqaanaydii oo aan u habaysanay amba marti aan lahayn ma laha haddaan maanta aan dhimino iyo haddaan beri aan dhimino wallaahi inaanan kala jeclayn go'aankeenna waa hal mid hal gabar haddaa mataqaaneyda qoladan amisoona hal gabar haddaan usoo diro gabadhaasa mataqaaneyde fariinteena u geynaysa halkaas gabar aan ku qanacsan halkaas gabar ah haddaan usoo diro gabadhaasa la wada hadalkeen iyo wixeeda dhan iyadaa u dhammaystiraysa iyo qorshaha annaga aan rabna iyo barnaamijkeena iyadaa mataqaaneyde kala furfuro dowladda federaalka yaan ciidamadeeda nahay waxaana laga xukumaa gaashaandhigga soomaaliya libac libac dambe iyo mataqaaneydii iyo dublahii waxaad sheegaysaan ma jirto haddaad idinku runta aad rabtaan odayaasheena tihiin aabayaasheena tihiin eelkeena tihiin waxaa obeena isu sheegi mayna ciidamada federaalkaan nahay gaashaandhiggana laga xukumaa saraakiisha amison halkaan joogto waan la kulmaynaa qofka aan u soo dirna ha ku qanacsanaadeen dhanka kale waxaa goobta kulanka ka hadlaya odayaasha dhaqanka oo ka soo qayb galay kulankan oo looga hadlayay sidii la iskaga kaashan lahaa amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayagoo dhanka kalena sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee kusoo biishubanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo wuxuu yahay inaad wax soo kordhisaan annaga waxaan rabnaa Jubbaland iyo dowladda dhexe oo mid ah ma rabna annaga faraad aniga xulmadow hadii la diidi ma aanan diidi in la dhiso si fiican lagu dhiso madaxweyne iska aada ama ku kale uu noqdo oo Jubbaland Jubbaland tada haata oo dowladda ay ku xirnaatay dowladda waxaana jecelnahay maamul goboleed dowladda ka amar qaadana ma rabna maamul goboleed dowladda diida Cabdinuur Shabley Xasan Cabdinuur Shakir warbaahintii Star degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.